kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo caawin lahaa xarunta agoonta ee wiilasha ee degmada Kaaraan oo haysato xiriiri dhinaca hoyga iyo goobta waxbarashada oo aad ugu yar loona baahan yahay in loo iibiyo gurigu ku dhegan halka ay ku nool yihiin ee isla degmada Kaaraan. Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan Suldaana Axmed Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan Sawda Maxamed Cadow ayaa si wada jira ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan agoontan. Agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cali Maxamuud, Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Cabdulaahi Garuun ayaa ka codsaday inta wax a la siiyey inay soo garab istaagaan agoontan. Waxay u baahan tahay marka meel loo waasiciyo in guryo sida la ii sheegay u dhow loo iibiyo si noloshooda loogu daryeelo, maxaa yeelay bulsho weynta ayay wax tarayaan. Hadhow dad badan oo ka soo baxay college diinteena Islaamkuna waxyaaba heerka ay gaarsiisay agoonka in la gacan siiyo iyo in la kafaalo qaado waa in qofkii arrimahaas ka shaqeeya uu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh uu la saaxibayo amba micigiisa naqanayo ama darajadiisa yacni uu ka ag dhowaanayo anaa wakaafilu ilyatiimi ka haateyni fi ljanna waa kay nabigu yuri salawatullahi wasalaamu calayh. Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarumaha agoonta ee Boondheere iyo Kaaraan, ayaa tilmaantay in baahida dhabta ee ka jirta xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan. Ardaygii ugu horreeyay wuxuu taagan yahay class 7 qur-aankii bartaan saddexd waqtiya ku cunaan ilaahka siiyey cid gaar ah oo maanta ku hoyato meel u dhigtay ma jirto xaqiiqa la rabaa alxamdulilaah. Marka maanta in aan arruntan dhahayno gurigan wuu ku yar yahay, agoonta way badan tahay, duruufta way badan tahay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baaqab ayaa ugu baaqday guud ahaan bulshada gaar ahaan haweenku inay u soo hiiliyaan agoontan. Kuwan cidna uma maqna ceelna uma qodna. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si gaarana inaan kaga codsado TV-ga Universal iyo qaranka iyo shabeellaba in ay brogaraam ka sameeyaan, in ay ugu sameeyaan maaragtay loo sameeyo akoonno in loogu tabaruco qof walba. Waxaan ku jignaa bishii barakaysnayd maaragtay carafada, taas oo ah maalmo aad u qiimo badan ummaduhu. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay isgarab taagi doonaan agoontan. Ciddii wax garata waxaan ka codsanaynaa habeen iyo maalin in loo istaago xaruntan. Baahida ka jirta waa caddahay, si laifay u muuqataa. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa waxay la tegayso maanta inay awoodo baxsan kartaa inay u istaagto. Anagu maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala qaybtiin oga aan la soo daahnay waaba la soo daahnay inaan la soo garab istaagi doono, diyaarna aan u nahay insha allahu tacaala. Xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka muuqday ciriiri dhinaca hoyga iyo goobta waxbarashada, waxayna u baahan yihiin in gargaar la soo gaaro.